حمرو كدغي بالو شيغي قال كعيونا ما انت كدغي سي او قورقور ولا سو دغالمو نينكاسي سليبان مدحوينا كا غلمودو درات ما صلاه دو ميشا سان اوو تغي حالين ان لا شيرو وا كو شيغي ولاليال غول يي غبغبو dad fara badan ayaa doonaya in ma arkayse studio ay ka hadlaan laakiin waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan ku celiyo mucaaradka digal iyo mirifle iyo muhaafadka digal iyo mirifle aan dhuftiin liqa waa la idin soo tashanaya haddana waa la idin ku bilaabay duulana la idin ku soo qaaday yaa qabar weyn waxa ka dhacaya arka meesha dawlad ma taale mooriyaan baa joogta mooriyaan iska celin bay wax ku leedahay banooniyan dheela adiga ku dhaa banooni dheel horta إلهي مركو كسو ساري الدون كان أوكو كاني يعابدو كدهاي بنوني سو دليا كدهاي إلهي بير فلو كدهاي إرساقد حلال راتو كدهاي جدد كاغ إلى شو كدهاي غرياغ إلى شو إسدفاع كدهاي المهاغ كرسو كدهاي حاس كاغ محبة شعيل أمو جوال غيري لكن أديك بود بود يا كدهاي بود بود يا أديك إنا بود بود ما الدون كلو كاني نين غرغيس إسبارة لديكتي محوك بود بود آيا That's bullshit marka digil iyo mirifle banooni inuu dheelo maba u banaan baad ee biimal markay xoroobaan ciyaar markaas ay u jirtaa hadda waa inay xoroobaan puntland banooni way dheeli kartaa because taaka kamida dhulkooda laga ma haysto hadba fahmaysa uma banaana macnaa digil iyo mirifle iyo mailand kubad inay dheelaan now hadda aan kula hadlay daaroodna waxaan u sheegayaa 17 iyo macnaa 49 isku haysanine جبوتي هل نين او دارود يا هل نين او ديغلي مريفلو فديه مجرا عاو ولالكاسي ايان جان سينايا وان لا يدين سو تشنايا ما خا كو داري لهيد او دبايتي وانا وانا ماكو سلام واكا قادي 2 دقيقه دايستا ما خا كو دريسا نيو عارف انا نوجو وانا صبورده واخ كو سو قوراي واه عايد كو سو قوراي وحايل وحالي غرو ولبا وخي لا دقدو يو محل جيني كو سرح فرغو شيغا ماركا arinta waxa uu sheegay waxa uu qaan weeyo maray wax naga naqaana meel waxaan leenahay dadka sabuurada ka leeyna dadka waqti si mid kale waxaan leeyahay maayna Soomaaliya xalay inta isku keen ciyaal weeradiisa baan arkay meel wareysan ay la su'aalaha hal iyo weydii oo telefoonka la furo oo dadka loo furo hadii la rabo maxaa la jiray inii raayi listaasado mid waxaan leeyahay ma taqaana maayna aad iyo aad wax la jiray oo wuxmay oo ma taqaana ay wuxuu istusiyay koox yar oo ma taqaanaa isku qari leeyihiin oo ma taqaanaa shaqaaliis ka mid intu meel isku keenay inuu su'aal hal iyo weydii mid kale madaxweyne waa jilaa weyn caadi wey ee wax ka dhanay waxaan leeyahay madaxweynaha fiirsana waa filim caadi wada marka musalsalka lagu xidnaado meeshan madaxweyne kama jiree hadalkii inta ka hor hadda ka hor aan noo sheegtay waa nooc cad oo waxa tiri Ismaaciil Cumar Gelow oo tiri waa tiri Xasan Sheekh iyo ninka Muuse Bixilla adeeg waa confirmed form Soomaalidu waxay maanta u damay oo ka bilaawto waxaan leeyahay ilaacada ugu run badan waa ilaacadan aadan weeyo haddan ayada waxa ay waxyaalaha faraha badan ee sameeyso 99% waxaan dhigi karnaa 100% waxa run baa xalli jiraan marka sama taqaanayo arrimahan waa ma taqaana mar walba ay iska yinaayeen waxa sheekadu waa soo baxa marka waxaan leenahay inuu hal is diro arrintan ma taqaanay aad leedahay digil iyo mirifle daarada deenma ku Allah soo tashay ninku u tashay si iska dhicin laha lagu talagalay aan intaas aan ku soo googayna insha Allah waaye Djibouti waan aragnaa qabiilada fadhiya laakiin daarood dad matalaya shirkaasi iyo digil iyo mirifle dad matalaya ma jira hadda shirka caawa socda maya maya ma taqaanay waxa way anaa nile carwo kaas hadla way maasho waxa way anaa nile wax alla waxaan rabaa naga sameeyaan kara mana hadli gatiin marka arinta aan la filo Soomaaliya islaanta Ismaaciil Cumar Gelow walaalka isaga waa u mahadsan yahay ma arkayse macnay raayigiisi waan soo dhaweynaynaa biidni Ilaahay baari ugu dambeyntii marka waxaan ku soo gabagabeynayaa ma arkayse aan leeyahay war Soomaalidu qabiil qof walba qabiil uu ka dhashay qabiil ma deeqo dollarna ma deeqo cadaalad baa deeqda Soomaalnimo baa deeqda hadda markii Isaaq xataa iris yani oromo in lagu socodsiyo la rabay oromadii xataa Isaaq ay ka hor yimaadeen war anagu oromo intaan noqon lahayn daarood baa noo dhow markay dhahayn shacabiyada waxaa loo weeciyay baasha in iris Soomaal laga dhigo marka sidaasi lagu wado lagu baabiyo daaroodka iyo digil aw mirflaha marka dad ogtahay caawa shirka magaalada Djibouti ka dhacaaya wadanka Djibouti hadii daarood wakiil ay u joogaan nala wadaaga hadii digil iyo mirfla wakiil ay u joogaan nala wadaaga dan wadaagna haday wakiil u joogaan nala wadaaga hadii wakiil aanay u joogin
والله صوت شنا يا سيد أنكو ده هاي واي مركا إيرس مال ثري واي إيرس مال لما جرى لقش قيسي مروح يا هيد لحدا يتضبضي عقال بالرئيس الوزراء النقدي مروح يا هيد هولي يضرب لا سعانود مركي ويرك اللي قاداي مركا سدحنا وهذا سدح كعلينتي هذا اللي تشوجا مشقين دونتا مش مشقين دونتو أنا جم أقول لكن حسابت ماشى سي مريسا سياسي باش جرروينه سيدو سونا إذا عدو كسو موقدي براح بلشدة وحاو تلمامي الدون كننك أقوف ليسن ما هات صلاة إنو يهي ما هات صلاة طليها النساء إنو يهي كان أقوف ليسن سومالي أيو تلمامي جيكي جانو إسكرديغا يوري سيدة جيكي جانو إسكرديغا لكن وفولي حار ويم ويو يري أنا أقول أولي مركا كلي سياسي سيدو معلي سيدو إساقنا كتابة دي سولة صباحي مرك وان إذن سلامي نهدي إلهي أكرر لنقضه عاو يجبوتي دارود يدقل يمرفل أيا الله سو تشانا يا هدان ورك سو كوبو أما هايسكو مقنادانو قدهو ده هايسكو مشغولانو أما آيادو ده حقاتانو أما بنوني يان ديلي نهي رهدانو إيهي أطالة موقال كان موقال كحيقا كور ولا ليال وحان جعليستي ماركيسي إن أن إذن لو ذاقنا عد قبر صوماليات أي ماركي سيمعنيه دونيسو إن أن هل كان أغشدنا عد كده هدي إلهي أكرر لنا السلام عليكم على آدم وكو السلامي هذي دمان انت حقا أهي لسا ومد صوماليات سلام نبت قليو دوشينا الله كاليغو هذي غانا الله نوكا حفيدو وحوين أياد أهيسا ومد صوماليات لكن وحا جيرو وريال هذي غو كلا ذاتك ودن كودة يدول كودة يدد كودة قائمايو مرول بكهدلا حمانتا يقبيلكا يسكدركا يفتندا لتاقن سيدة وريها ايان لي وهنولات برمامش لما قع بحي كل جيرو براه بلشد ايان لو اغو اني جيران موادنين صوماليات أي قانة عرب كدلق تله إيو فتنقة إيو اسكدرك دتك كشقية دت أوك إني جيران رك أما دمر ها أحادان أي نوليهين ولي موادنين صوماليات أي ديقود أي كجرت موادن نمو آنين كجرين قبيل مرول بوكو ديجيستا وحكيلي أو أدك شكيسا اسكدر fitno ben awur magaranay aniga dawladda aad u shaqeyso ee lacagaha aad ku qaadato inaad ummada Soomaaliyeed isku dhifato ee aan waligeey maqal ado qeyr iyo wax dadku isku soo dhaweeyay ka sheekeynaysa ummada Soomaaliyeed barta dadka fitniga ah oo ku ah midnimada Soomaaliyeed fitnada war waxaa kasoo jeeda qabiil yiraahdo xawaadle waxa taa nin reer hiiraan u dhashay waa maxay fitniga reer hiiraan iyo daarood ka dhaxeeya ee aad la meereysato 24 saac mase dowlad kale ayaa wax kugu shubto dadka ayaa kala fogeysa oo isku dirta marka beenahaaga way bateen waana lagu arkay tooshka ugu dambeeyay aad isku qarxisan waa midkan aad maanta la taagantahay haddaad tahay nin islaan ah ee soomaalinimada wax ku leh ummada soomaaliyeed fitniga kala fariiso waayahay maarkayse gabadhaasi codkeedu maarkayse amaanada annaga waa gudbinay waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeed markaan waxba looma sharaxayo qof walba indhihiisu way soo jeedaan macnaheedu qofka ummada dhibaaya way arkayaan qofka fidnada ka shaqeynaya way arkayaan baraha bulshada qofka ma arkayse macnaheedu wanaaga ka talinaya qofka Soomaalimada qof walba labada eray ay ugu horeysa aro laga fahmi kara assalamu alaykum wa rahmatullahi smc meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa insha Allah maalin aad aadna waa ku salaamayaa Soomaalida oo dhan adduunka joogtana waa salaamayaa badr salaan waxaan rabaa cabashadii ku imaanaysa beelaha habiye runtii
ayaan rabaa inaan raay ka dhiibto iyo awashada bajaajilayda markay soo baxday oo dawladdi ay leedahay kambaniyaal ay ahaayeen kambaniyaalkiina waa soo qabanay oo wax xirnay marka asaa isu jawaabay taas jawaab ma baahna Soomaalida inay ku mashquulshana ma rabtaba marka aad leedahay kambaniyaal ayaa lacag $72 inta bajaaj ugu yaraan markay yartahay 1 million kama yara bajaaj lacagteedu meeqa waay kambaniga magac kambani markaad ka dhawaaqayso yaa laysaanka siiyey inaa kambani tahay adaa xaqiijiye ma aha adaa laguga maxkamadeena waana recording waayo Soomaalidu maanta waxbay baratay waana recording kambani inuu oo lacag sharci dara qaado shatiga maxaad ku siisay laysaanka yaa siiyey soo dawladda ma siin ahaa soo adi ma qareysay inuu kambani yahay kambanigaasi marka adiga adaa isu jawaa waayo marka taas Soomaalida uma baahnaba in oo macnaha ku mashquulaan maaha kambanigaas ida shatiga siisay aa la weydina lacagtana kuwaasay loo aruurin haddii dawladda siisay iyada lacagta loo aruurinay taas aniga waqti green maayo waxaan rabaa hawiyaha awaadayo ama uu leeyahay Hassan badbaado qaran aan aheeno oo talana ma siinin oo waxaan aheeno farmaajaan la dagaalagnay oo geelaan bixinay oo wadan xirinay oo marka kuwaasaan rabaa jawaab yar inaan siiyo adoo raalli ah ama murusada ahaado adiga habiyo dhanba ima kala baxsana habiyo dhanba ima kala baxsana jawaabtoodana ayagaa isu siiyey uma baahna Soomaalida kale inay mashquulaan oo jawaabta ay raadiyaan jawaabta afkooday ku jirtay ayagaana fariinta isu diray ayagaana isu jawaabay shalay farmaajo kursiga markuu fadhiyey muxuu ku fadhiyey sharci uu ku fadhiyey madaxweyne sharci uu ahaa adoo madaxweyne sharci u jeedo soo ma taageerin qabiil sharciga adoo u jeedo soo adiga ma taageerin qabiil soo wiilal kama bixinan maskax imaam iyo xoog iyo hanti waxaad leedahay kama bixinno adigoo sharcigaas rabto inaad burburiso oo walaalkayga taageere ma dhihino maanta walaalkaadu ku haya wax ka hel wax ka way sharci maba raadin kartinba sababta sharciga adaa diiday haddaa sharciga adi aad diidayna maanta gacantaad ku haysaa tuma aaman tuma kafuru ma noqonayso ama jimlo u qaado ama jimlo oga tag jawaabteeda taas habiye asaga haysto Hassan haddaad qabiil ku dooratay hadda wuxuu rabaa inuu kugu sharciyeeyo wuxuu asaga qoyskiisu ku maamulanahay inuu adi sharci kaaga dhigu rabaa ma diidi kartaa sharciga shalay adaa diiday sharciga adigu ku anfaaya anuu anfaay Soomaali dhan sharcigaas ay ku doodi lahay war hebel sharcigan ma lagu qaaday anina sharcigaasan rabaa adaa diiday sharciga adaa qabiil ku doortay qabiilkaadu ilaahay waa ku yeel taadu ku yeel yaa u cawaanaysaa diyaa yaa u cawaanay farmaajo ma dheedahay maya ku samir sababta tahay markaad geel ku soo qorteen 1990-ka habiyo dhan wuxuu ku ballamay in daarood la dhaco wixii oo Soomaali aan habi ka ahaynba in la baraka iyo mulkooda laga baraka iyo gabdhahoodii maalkooda la banaysto oo ku heshiisay Soomaa tiya soo eshinayna haye madiino maanta waa haysatiin habi dhacayo ninki kale oo la dhacayo daarood oo xamarka awaaday